iyadoo cirka isku soo shareeraysa xisbada u dhaxaysa Hezbollah iyo Israa'il ee ka taagan xuduudka koonfureed ee dalka Lubnaan ayaa dadka u kuurgala waxa ay rumaysan yihiin in labada dhinac ee iska soo horjeeda ay qarinayaan nooc hubka ay adeegsadaan gaar ahaan ururka Hezbollah oo xiliyada qaar soo bandhiga hub cusub oo ay ku bartilmaameedsadaan gudaha Israa'il maalmihii la soo dhaafay Hezbollah ayaa ku dhawaaqday ka ay isticmaasho markii ugu horeysa tan iyo markii ay bilaawday xisada xuduudka ee u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'il. Waxaana u dambeysay Khamiistii markii ay Hezbollah bayaan ka soo saareen gantaanada casriga ah ee lagu bartilmaameedsado diyaaradaha kana hortaga gantaanada kale. Waxay ku soo beegantay maalin un kadib markii ay ururka Hezbollah uu beegsaday saldhig ciidan oo ku yaala galbeedka magaalada Tiberias. Weerarkan oo ah midkii ugu qasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha dhulka Israa'il tan iyo markii uu bilaawday dagaalka. Isticmaalka gantaalada S5 ee Hezbollah ayaa sare u qaaday walwalka Israa'il ku aadan horumarinta hubka ay adeegsanayaan kooxdan. Wargeyska Yadot Ahronot oo ay ka soo baxa Israa'il ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horeysay ee Hezbollah ay adeegsato diyaarad aan duuliyo lahayn oo ku hubaysan gantaalo, halkii ay isticmaali jireen walxaha qarxa oo kooxda Lubnaan ay inta badan adeegsanayeen muddo bilo ah. Khabiirka militariga ah ee reer Lubnaan, jarnaal Hashim Jabir oo madaxa xarunta bariga dhexe ee daraasaadka iyo xiriirka dadweynaha ayaa BBC u sheegay gantaaladu waxay gaareen bartilmaameedkoodii saxda ah marka loo eego bambooyinkii laga soo tuuray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Shabakad ay ku leeyihiin barta telegramka Hezbollah waxaa la soo dhigay sawir nooca gantaalo aan la hagi karin ee Ruushka u sameeya S5 na loo yaqaano, kaas oo dhererkiisu yahay 1.4 mitir, miisaankiisuna yahay 4 kilogram, isla markaana gaari kara 4 kilomitir. Cabdicaasis Maxamed, CBA, Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.